bahweynta xisbiga kulmiye waayeel iyo dhalinyaro salaadiin iyo cuqaal madax iyo dhalinyaro dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan dhoolatuska ah ee ah xafladdeennii koowaad. waa run ahaantii xaflad kulansatay dhammaan waxyaabihii lagu qiimeyn jiray xafladaha. waxay kulansatay tiro iyo tayo iyo tusmo. waa xaflad saddexdaa qodobba kulansatay oo saaka markii aan arkay baabuurka waxaan kaga soo degay meel aan kilomitir ka yarayn oo dadku mawjadaha dadka ee sida daadka u rogmanaya meel laga dhaafo gaadiidkii markuu waayey lug baanu ku soo lugaynay 1 kilomitir. ruhaantii waa xaflad tiro sheegatay oo aynu faraheennii iyo codkeennii iyo cududeennii ku muujinay. waa xaflad muujisay tayo oo ay ka muuqato dadkii haldoorkii cuqaashii madaxdii labeentii gobolka sanaag oo dhammaystiran baa ka muuqata dhallinyaro iyo waayeelba. waxay kale oo leedahay waa xaflad tusmaysano sida inantii iga horreysay ilaan ay tilmaamaysay gobolka gobolka oo dhan baa ku midoobay xafladdani dhammaanta wada fadhiya. qaybihiisii bulshada oo dhan baa xafladdan isugu yimi. waana ta muujinaysa xisbigu inuu yahay xisbi la wada leeyahay, inuu yahay xisbi qaran, inuu yahay xisbi ummadda isu jiidaya, inuu yahay xisbi aan kale qoqobayn ummadda kale qoqobayn inuu yahay. xafladdaas iyada ee qiimaha leh aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. waxaan intaan raacinayaa xisbigeenna kulmiye oo ah xisbi qaangaadh ah, xisbi waxqabad, xisbi horumarineed, xisbi soomaalidu waxay tidhaahdaa waxay indha arkaan baylka gooyaan. waxa weeyaan xisbigani wuxuu uu qabtay baa muuqanaya oo horteenna yaalla. waa xisbi curada sida uu sheegay caaqil axmed dafac, curadu wuxuu uga jeedaa mala dhallinyaradu garan mayse. waa xisbi shiraba geela marka uu dhalo midna gabnay noqotaa, midna waxay noqotaa madiyo, waa lagu badhaadhaa, waa la maaraa. xisbi madi ah oo curad ah oo shiraba ah weeye waynu ku badhaadhnay oo nimcadiisa maanta uu inoo horseedayna aynaan qarin karayn. waxaynu dooranaynaa oo soo dhowaynaynaa guddoomiyaha iyo murashaa xisbiga mudane muuse biixi cabdi oo ah ruug caddaan siyaasiya oo dalka iyo dadkaba yaqaana. maalin dhoweyto waxaa la qabtay dood qaran baa la qabtay, saddexda xisbi baa loo qabtay. ugu dambayntii wax la su'aalay su'aal baa la weydiiyey. su'aashaasaa idinku filan raggu ninba miisaanka uu saaran yahay. waxa ay labada xisbi ee kaleba qireen muuse wuxuu naga yaqaanaa dalka iyo dadka, dalka iyo dadku naga yaqaanaa. dee mar hadduu labadaa idinka yaqaano nin dal iyo dad yaqaanuun baa dad diqi kara oo ummad maamuli kara. nin aan kuwa dalkana garanayn dadkana garanayn waxa weeye iyagii baa miisaankii saaray oo caddeeyey oo xaqiijiyey muuse inuu kana dal yaqaansan yahay kana dad yaqaansan yahay. labadaa uu kulansadeena waa laba sifo oo laga doonayo hogaamiyaha raba dalka kan inuu hogaamiyo. waa laba laga doonayo hogaamiye kasta oo soo jireen ahaa oo la rabo ummad inuu hogaamiya waa inuu ummadda yaqaanaa dalka ay degan tahay, isla markaana dadkeeda yaqaana. hogaamiyahaasaa mudan kara oo hogaamin kara ummadda. waxaan leeyahay waxaa marar badan inagu oo xisbiga waxqabadka ah guddoomiyaheennu shiraba yahay, hogaamiyaha ruug caddaaga ah uu inoo dooray mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo madaxweynaha qaranka oo dalka halkan soo gaadhsiiyey duurka u galay isaguna raggii ku lamaana uu yahay aqoonu u leeyahay, isaga ayaa gacanta inaga saaray dalka iyo dadkana kuma aamineen haddii aanu ahaynu ku filan. waxaynu leenahay waxaynu maqalnaa nin markaa doonaya kursiga nuunu muuqanayo kursiga inuu gaadho uun doonaya. waxay soomaalidu tidhaahdaa hal diidaysaa maqaarka daldalool bay ka daydaa. waxa weeye waxay odhanayaan wixii wanaagsanaa ee la qabtay iyo barwaaqadii la gaadhay waxba kama jiraan. taasi waa abaal ka dhac, waa ilaahay nimcadiisu aan lagu mahadnaqinin. waa dadkii oo laga qarinayo indhahoodii lagu sheegayo caamo waxba garamaysaan lagu leeyahay. waxaynu leenahay cadka la yidhaahdo awlalku laba dhinac buu leeyahay. ninka doonaya wanaaggiisa inuu ku tusaa dhinac cadku kaa tusaa ee dee hilib ku yaallo, ninka xumaanta raba inuu muujiyaana dhinacaan hilibka lahayn buu kaa tusaa. mucaaradka waxaynu leenahay
war waxaan saanu qabanaynaa dhaha laakiin dadku ilaa waxbay arkayaan wixii la qabtay ka qarin kari maysan waxa weeyaan shax kale iyo god kale dega godkaas idin ka socon maayo godkaas idin ka socon maayo waxaan idin leeyahay gobolkan waxa u dhashay nin gabayaa ah oo caan ah oo hadalkiisu saacad walba taagan yahay oo xilliyadii hore siyaasadana ka gabiyey allah u naxariistay waa xaaji aadan afqallo isagoo la hadlaya qofka sida guracan ama sida liidata wax u arka la hadlaya wuxuu gabay ku yidhi dadka kale ninkiisii waxtaro waa tixgeliyaane idinkuna caqliga taabudka waa ku tumataane tartar baa ka dhaaftaan ninkii toos idiin waday taako iyo mayl kale fog baad mid u taqaaniin qofka sida liita u fekeraya ee odhan waaya ninkaasina wax wanaagsan buu qabtay dowladdani waa dowladda waxqabadka anna waan ka badin doonaa hadday odhan waayaan oo yidhaahdaan waxba lama qaban waa beentiin baynu leenahay waxna ma qaban doontaan waayo qofku marka uu qofka hore waxaysa diro ayaa isagana la qiri karaa wixiisa waxaynu leenahay xisbigeennu waa xisbi qaangaadha caytami mayno si xunuyooyootami mayno shiitami mayno nabadgelyada xumayn mayno waxaynu ku baratamaynaa oo aynu codka ku doonaynaa waxqabadkeenna halabuurkeenna horumarinteenna hogaamiyaheenna waaye araggaa ee waqtiga ee adkeednayna la joogay waqtigii barwaaqadana ina la joogay ee caanka ah aynu garanayno ayaynu wax ku doonaynaa waxaynu wax ku doonaynaa xisbigeenna gaamuray ee maalinka maanta qaangaadhka ah xisbiyada socodbaradka ah iyagana waynu soo gardaadinaynaa oo waynu soo barbaarinaynaa waxba inagu la dhagax tuuri mayno la caytami mayno xumaan samayn mayno intaa markaan ka gudbo waxqabadka waxba ku noqon maayo dee indhihiinaaba arkaya idaacadaha laga sii deyn waqti kambeyno tifiyada ka dhagaysanaysaan maanta iyo shalay waa kala garanaynaa dowladdii dowladdan ka horreysay iyo dowladdan intii u dhexaysay faraqa u dhexeeya inaba waa qiyaasi karaynaa waxaynu leenahay xisbigeenna kulmiye waa guulaysanaya ha guulaysto bahweynta xisbiga kulmiye ha guulaysato xisbigeenna kulmiye hare ha u maro idinkuna guulaysta wasalaamu calaykum.